taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland ee qaybta 12aad ee rayo guuto Faisal Cabdi Bootan ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal ay saaka sheegeen in ciidamada fadhiisimadooda lagu soo qaaday taliyaha ayaa sheegay in cidda weerarka ciidanka ku soo qaaday ay tahay ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo garabsanaya kooxa ay argagixiso ku tilmaameen taliyaha arrimaha ayaa arrimaha kale ka hadlayna waxa uu yiri waa guuleysteen hawlgal dagaal oo wanaagsan ba qaadeen halkan waxa ku jira oo ka dagaalamaya ciidamadii Puntland waxay u qaateen shalay markii aanu farsamo xeelad dagaal uga baxnay tukaraaq in ciidamadii qaranku iska guureen hadda dagaalku wuxuu marayaa gambar dusheeda iyo diyaaradda waxaan ballanaa inaannu laascaro difaacno inaannu laascaro difaacno oo laascanood ay sidii ahaan jirtay ay ahaato oo ay ku soo noqoto qaranimada iyo gacanta Soomaaliland iyo gambariba waa ballantaasu haddii aanan ka hadhayn ciidanka qaranka waxa ballana inaannu halka ay tahay aanu gaarsiino dadweynaha reer laascaanoodna waxaanu leenahay ciidanka qaranku haddeer magaalada dadka waa laga qaxiyo waa ka baxeen dagaal baa ka socda ciidanka qaranka laascaanood waxa kula dagaalamaya ma aha cid kale waa argagixiso iyo ciidamadii Puntland oo iskarabsanaya caalamkan caynkaas aan u sheegaynaa in ciidamadii Puntland oo isku dhan iyo argagixisadu iskarabsanayaan waanaanu la dagaalamaynaa dagaalkaasuna waa soconaya ciidamada qarankuna kama daali doonaan ciidamada qarankana waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin ha ka daalina hawshiina wata hareerahan idin taagannahay annaga idin hor soconna waa ballan inaan inta nin inaga lool yahay aynu dagaalanno wasalaamu calaykum waraxmatullah axmed siciid xirsi wararka laanta afka soomaaliga cba tv واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لا بعد تم بعد كوش بنكرتها